السلام عليكم سودو ولا سحبتا ما انتو حاجة على سينني سوق البيو فيلمك كعينت فاين باركا وحان رغوما قعابا بلاد ريد سكاي دا وشوعا اسكند حدرا فيلم كوحو كوب بلابنا قلق القدع هودا قرونك عيد مدى اسكودلان اسلاماركينا وحي وحكا قبنا ديارت كسود دقس قرونكو دا تاسو لوغ سو ورقلي انا ديارت افضوبن راك ارقا قحيسا اه كورنيل كان وحو هاقاي راك اسنابرك اه سي او قيب غاتان ديارت سود دقسو وحي سوغان با وقو دنبنتي ديارت وصو عاق ديقاتي marka ee diyaaradda soo caga dhigatay kornelku wuxuu isku dayay inuu la xiriiro ninka ku jira diyaaradda ka soo fadhiyo kursiga pilotka waxayna ogaadeen in ninka uu la rafaatsan yahay gacantiisa dhaawac ku yaalo ayagoo ka shaki dhaawaciisa kornel alan wuxuu rag snaberka u sheegay inay goobtooda si joogan maxayl waxa laga yaabaa inuu yahay arkay gixisada mid kamida waqti aan dheereen wiil lagu magacaabo elias ayaa soo dagay qaybta xamuulka ee diyaaradda askartiina waxay ku soo carareen elias waxayna u qaadeen wiilkii yaraay qolka caafimaadka markii elias uu soo qaaday qolka caafimaadka waxay isku dayayeen inay ka ogaadaan wax saxda ay ku dhacay diyaaradda filimkan wuxuu isku jiray maalintii ee qorshaysnayd in diyaarad lagu magacaabo Transit Atlantic 473 inay duusho isla markeena Elias iyo hooyadiisa Nadia waxay rabeen inay u safraan New York safarkooda New York wuxuu ku saleysnaa inay u aadaan caafimaad maxayl Elias hooyadiisa waxay la rafaasanayd xanuun ku dhaca lafaha Nadia cudur kale dibnaad waxaa lagu magacaabaa leukemia waxayna ka codsatay inay la kulanto Dr. Brown maxayl wuxuu ka balan qaaday ayada inuu daaweyn doono jiradeeda isla markeena Nadia waxay dareentay inuu ku kacay cudurka juudaanka waxayna Elias ka codsatay inuu ku sugo meesha dadku lagu sugo halka ayad u baxday inay soo doorto daawada ayada dejinaysay waxayna aaday musqusha waxayna bilaawday inay isticmaasho daawada mar walba isticmaal jirtay Nadia waxay khibrad u lahayd markii ay qaadato kadib daawada in ay dareemi jirtay xanuun saaida laakiin xanuunka ayad wuxuu sii heenayaa daqiiqado yar oo kooban Eliasna asoo sugay hooyadiisa wuxuu la kulmay seenisiyan ah kaasoo lagu magacaabo Farid sidoo kale asigana wuxuu u socday New York wuxuuna u socday waxa ahayd si oo shir ganacsi u soo yeesho meeshaas sheekada dheer kadib diyaaradii lagu magacaabay Trans Atlantic ee u socotay dhanka USA waxay bilaawday inay duusho ugu horeentii jawiga diyaaradda wuxuu ahaa mid aad u degan laakiin jawiga diyaaradda hal mar ayuu isbedelay markii nin kamid rakaabka oo la murmay mid kamid shaqaalaha diyaaradda laba askari oo dhar cad ah ayaa isla markii labadood u wadeen qaybta hore ee diyaaradda si kastaba ha ahaatee labadii askari ee dharka cadka ahaa waxa dileen labada nin ee isla murmaysay waxaan cadaatay labada nin ee isla murmaysay inay yihiin argagixiso kaliya buuqaas waxay u sameeyeen inay ku ogaadaan rakaabka inta ciidan ku jirto isla markeena mid kamid argagixisada wuxuu dilay duuliyaha diyaaradda waxaan u dheereed inay damiyaan diyaaradda sistemkeeda si aan la soo raacin ayaga argagixisada waxay ka koobayeen Beg, Edbol waa shaqaalaha diyaaradda. Bastion waa caawiyaha duuliyaha diyaaradda. Jurich, Curtis iyo Carly. Kadibna ayaga waxay ah duubeen diyaaradda. Dhammaan rakaabkan waxay ka codsadeen inay u dhaqaaqaan qaybta dambe ee diyaaradda. Rakaabka diyaaraddan waxay bilaabeen inay qalqalaan. Waxayna si sax u fuliyeen dalabkii laga dalbaday. Beg wuxuu ahaa hoggaamiyaha argagixisada. Wuxuuna ogeysiiyay in dhammaan diyaaradda ay gacantooda ku xakameynayaan. Waxayna weydiiyeen dhammaan rakaabka inay sii ahaadaan kuwo aamusan ilaa laga madax furanayo. Elias wuxuu helay sawirka qolfoofta diyaaradda. Kadibna wuxuu ka raasaday meel ay ku dhuuntaan. Kadib markuu helay meel ay ku dhuuntaan, Elias sidoo u dhaqsiyaha badnaad wuxuu aaday goobtii. Waxayna aragtay wiilkeeda uu cararay qaybta dambe ee diyaaradda. Wuxuuna ku qasbay in hooyadiisa soo dab raacdo. Laakiin waxa ayaan dara ahayd. Edbol wuu arkay ayda. Wuxuuna ku aaday baastoolada. Ugu dambeyntii, Edbol wuxuu saddex xabad ku dhuftay Nadia. Elias markuu arkay hooyadiisa soo dhimanayso, wuxuu cancel gareeyay qorshihiisa kaasoo ahaa inuu isqariyo. Ugu dambeyntii, asigana waxa si xoog leh loogu celiyay kursigiisa. Waxyar kadib, Bagn wuxuu keenay saddex nin oo muslimiin ah diyaarad afkeed hore, ayaga oo la socda Farid. Beegn saddexdu wuxuu ka dalbaday inay u sheegaan ayagoo aqrinaya jumlad ay ku qoranta af carabiga taasoo keliyana ma ahayn beegna sidoo kale wuxuu duubayay ereyada Farid uu ku hadlayo si uu u dhigo in diyaaradda ay af duubeen argagixisa carab ah beegna wuxuu dilay saddexda nin ee muslimiinta ahaa mid kamida kaasoo aqri waaya af carabiga intaas kadib filimka waxaa loo jaray qaybii hore ee xasuustii Nadia ka hor intaysan qaadin cudurka hadda haya ayada taasoo inoo muuqato inay qaadanayaan dalxiis waxaana la socdeen Elias iyo xaaskeeda waxaana lagu magacaabaa Nicolaj markii qaadayeen waddada ugu laab lahayn dib gurigooda ayagoo kasoo laabanaya dalxiiskooda si lama filaan ah waddada dhexdeed waxaa ugu halaaba gaarigooda maadaama ay waddada tahay mid aysan qofna joogin ayna ka fogtahay tuuladooda
نيكولاج وحو كو قصبناد انو كتاغ ناديا سي او راديا عاوناد سكستا اهاتي ناديا وحي سوغس نينكيدا ساعدا ير ناديا انو وحي نوغتي ميد آد او ووشو نينكيدا تان اي ماركي او سان سو لابن ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay raadiso Nikolaj ayadoo wiilkeeda gacanta ku haysto ayadoo wadadeeda ku socoto waxay ay aragtay cagaar dhulka ku sawiran taasoo ay ku hoggaaminayaan wada qaas ah waxa ayna sii waday inay daba kacdo ugu dambeyntii waxay imaatay guri qadiimi ah halka ayadoo ku dhex soconaysa guriga dhexdiisa waxay aragtay dhig ku daatay dhulka dhigiin wuxuu ku hoggaaminayay qol meesha ku yaalo way daba kacday dhiga dhulka ku daatay si ay u aragto haddii uu yahay dhigi ninkeeda dhulka ku daatay si kastaba ha ahaatee ayadoo waxay ka argagaxday markay aragtay nin qalaad kaasoo kusoo muuqanaya gadaasheeda ayadoo cabsaneysa ayay si dhaqso leh ku xirtay irida intaas kadibna naadi waxay aragtay Nikolaj oo dhinto meel yaalo jirkiisa dhamaan waxaa ku daasanaa dhiig intaasna waxaa u raacsanaa inuu ninkii qalaadna dib u soo muuqday kaasoo isku dayaya inuu soo jabiyo derbiga naadiina sida u dhaqsiyaha badnaed ninka waxay ku garaacaysa ul laakiin intii la dagaalamaysay waxaa laga qaniinay gacanteeda dhammaadkeena ninkiina wuxuu ku dhintay maadaama uu bandhigan yahay qoraxda gadaal ayay waxay ku ogaatay in ninku uu yahay vampire ninkiina maadaama uu qaniinay wuxuu ku gudbiyay cudurkiisa kadib markoo dhintay Nikolaj naadiya keligeed ayaa ka taxadareyso Elias si ay u waarto waxay ku qasbantaa inay ka fogaato qoraxda ayadoo loo eegayo si ay u sii wadato nolosheeda intaas kadib ayada waxay cabaysaa oo kaliya dhiigga ka yimaado hilibka xoolaha si ay u hesho energy naadiina waxay dib ugu soo laabatay guriga qadiimka ahaa si ay u hesho wax daawo ah halkaasna waxay ku aragtay buug laga sameeyay tijaabada vampire-ka isla markeena waxa imaaday qof kale qofkii kale wuxuu u sheegay inuu yahay vampire-ka ay dilaysay aabihiisa vampire-ka aabihiisa naadi wuxuu u sharxay in vampire-kasta uu leeyahay wuxuushnimo ah inuu caawiyo dhiigga bini'aadamka wuxuuna u sheegay naadiya in ayada la sumey sidoo kale waxayna u baahan tahay in ayada la dabarjaro wuxuu kale isku dayay inuu dilo naadiya laakiin naadi waxay awooday inay dib ula dagaalanto asiga waxa ayna maamushay inay disho asiga intaas kadib ayada waxay soo qaadatay daawadii la isku dhufanayay halka vampire-ka aabihiisa oo u isticmaal jiray si iskaga yareeyo wuxuushnimada ugu dambeyntiina caagga shidaalka baabuuraha ayaa soo qaadatay waxayna ku babeshay guriga dhammaantiisa waxayna qabasiisay dab kadibna waxaa aragnaa guriga oo gubana ayadoo daawanayso ayadoo isbedelay indhaheeda filimkeena wuxuu dib ugu soo laabanayaa diyaaradda halka naadiya inkastoo lagu dhuftay xabado laakiin waxay awooddaa inay dib u noolaato kadib naadiya way gurguuratay ayadoo isku dayaysa inay gasho qaybta diyaarad u qaabilsan xamuulka waxay iska bixisay ilkihii macbalka ahaa kuwaasoo qarinayeen inay tahay vampire George iyo Curtis waxay u maadeen si ay u diyaarsadaan parachute-ka een u diyaariyaan gaaska sunta ah isla markeena rakaabka labada ay wateen waxay bilaabeen inay ku qeyliyaan naadiya naadiyana waxay ahayd qof u ooman dhiigga isla markeena waxay qaniitay mid ka mid ah labada ay waxayna ka cabtay dhiigga Georgina waa qofka diyaarinaya gaaska sunta wuxuu cod qalaad ka maqlay gadaashiisa kadibna asiga wuxuu u dhawaaday dhanka codka ka imaanayay wuxuuna arkay naadiya taasoo cabayso dhiigga eega naadiyana isla markii waxay soo weerartay George waxayna ka qaniintay qoorta natiijada tan ka dhalatay waxay ahayd in si tartiib tartiib ah isugu beddelaysay vampire cuna dadka hilibkooda naadiyana ma aysan rabin inay noqoto vampire aad u xanaaq badan kadib waxay isku durtay cirbada si ay u dejis xanaaqeeda aan uga hortagto inaysan cunin dadka dhanka kale Edball wuxuu u digayay dhammaan rakaabka in aysan ka dhaqaaqin booskooda haddii ay dhaqaaqaan waxaa la soo deedi doonaa qaaca sunta ah dhanka kale Edball iyo dhammaan afduubayaasha diyaaradda waxay u soo dugteen qaybta xamuulka si ay ugu boodaan diyaaradda waxay qorsheynayeen inay bambo ku dhujiyaan diyaaradda ayna qarxiyaan kadib markay ka boodaan diyaaradda naadiyana waxay kasoo baxday qaybta xamuulka si ay ula kulanto wiilkeeda kadibna waxay u waday qolka duuliyaha waxay qorsheynaysay in diyaaradda dib ay u soo celiso USA kadib markii afduubayaasha ee diyaaradda u jeediyeen dhanka London goor hore waxa ayna aragtay in meesha uu sun joogin duuliyaha diyaaradda maxay la systemka hadda diyaaradda ku socota waxay tahay automatic naadiyana ayadoo xanaaqsan waxay soo aaday qaybta rakaabka waxayna si carar leh u dhahday ma jiraan qof garanaya sida loo wado diyaaradda kadib markay isfiiriyeen waxaa gacanta taagtay wiil arday ah kaasoo aad u ciyaari jiray geemka diyaaradaha waxa ayna keentay wiilka ardayga ahaa qaybta duuliyaha ayada oo la socda Fariid si uu u caawiyo asiga oday rakaabka ka mid ayaa wuxuu ku dhahay haddii aad dhaqaaqan waxaan lagu buufinayaa sunta rakaabka Fariidna waxa uu sheegay in dhammaan rakaabka ay dhimanayaan maxayl afduubayaashu waxay qorsheynayeen in diyaaradda ay ku dhuftaan dhisma ku yaala London isla markiina waxaa bilaabay taxan u dhaxeysa rakaabyada ayagoo ku xantamayo in argagixisada isku dayayaan inay saameyn ku yeelato suuqa saamiyada ardaygii iyo Fariid waxay u raaceen naadiya qolka duuliyaha halka naadiya indhaha ku haysa CCTV-ga taasoo ay ka indhindheynaysa afduubayaasha kadib markii ay ka boodaan diyaaradda
ardaygiina sida u dhaqsiyaha badnayd wuxuu soo lixiyey diyaaradda waddada ku aadan New York, laakiin waxa ayaan dare ahayd afduubayaasha ay ka u dhow meesha ay ka boodi lahaayeen waxay arkeen Jurid oo jirkiisa dhinto meel yaallo. Eedbolna wuxuu rumaysnaa in naadiya ay u sabab tahay Jurid dhimashadiisa, maxaayeel waa la waayey jirkeeda dhintay naadiya. Intaas kadibna waxay si toos u aadeen qaybta duuliyaha si ay u joojiyaan naadiya. Waxaan isku dayay inay baaswoorka iridda geliyaan, laakiin naadiya ayaa iridda gacanteeda ku celinaysay si ay u furmin, si ay ugu qasbaan in naadiya ay iridda furto. Biden wuxuu horteeda ku dilay nin, xaqiiqdana waxay ahayd in naadiya ay diiday inay furto iridda, taasoo ku hoggaamis in Eedbol uu soo qabto cunugta ugu yarad ee rakaabka si uu ugu qasbo in naadiya ay iridda furto. Markii aragtay in Eedbol uu ku dhow yahay inuu dilo gabadha yarta, iridda ayay furtay si dhaqso leh. Waxay ku weerartay Beg, qof walbana wuxuu ogaaday in naadiya ay tahay vampire. Intaas kadib Eedbolna wuxuu baaray boorsada naadiya, wuxuuna ka helay notebook ay ku qoran tahay xilliga ay qoraxda soo baxdo iyo xilliga ay qoraxda dhacdo. Eedbolna wuxuu bilaabay inuu rumaysto in naadiya ay tahay vampire, kadibna wuxuu diyaarsaday toosh uu ka samaysan yahay UV light, wuxuuna qortay ul asigoo ka dhiganaya mudac oo uga hortagi lahay naadiya. Markii uu wax walba soo diyaarsaday, afduubayaashu waxay soo aadeen dhanka qolka bailootka si ay u dilaan naadiya. Eedbolna wuxuu arkay naadiya wuxuuna rabay inay soo weerarto asiga, halka afduubayaasha kale ay isku dayayeen inay galaan qolka bailootka. Eedbolna wuxuu maamulay inuu ka adkaado naadiya, wuxuuna ka helayay markaas qaabkii u samaysan yihiin vampire-ka asigoo taabanaya naadiya. Vampire-kana si fudud kuma dhintaan. Kadibna asiga wuxuu ka qaatay naadiya dhiiggeeda asigoo isticmaalaya siringo. Eedbolna wuxuu rabay inuu naadiya ku dilo mudaca, laakiin si lama filaan ah waxaa imaaday wiilkeeda Elias, wuxuuna biskoolad ku aadinayay Eedbol. Eliasna wuxuu ku dhiiranaa inuu toogto asiga, laakiin xabadda waxay ku dhacday daaqadda diyaaradda, taasoo ku kaliftay in Eedbol ay daaqad soo jiidato. Diyaaraddoo meel sare maris awgeed, dadka way ku adkaatay inay qaataan oksijiin saafi ah. Bastian wuxuu ahaa caawiyaha duuliyaha, wuxuuna diyaarad u dejiyey dhanka hoose maadaama diyaaradda marba dhinac aadaysay. Mid ka mid a rakaabka waxaa ku dhacay miiska rakaabka loogu keeno cuntada, kaasoo ahaa mid aad u culus, waxayna ku sababtay asiga in kelidiis ee baqdo. Naadiyana garaabka waxay xabad ugu dhufatay Eedbol, waxayna ku kaliftay inuu ka cararo, waxayna kalsooni ku qabtay Fariid inay u dhiibto wiilkeeda yarka Elias ka hor intay Eedbol u daba kicin qaybta xamuulka diyaaradda. Markay imaatay naadiya qaybta xamuulka, waxay aragtay Eedbol oo dhex jira gaariga dhexdiisa. Naadiyana waxay bilaawday inay toogatay gaariga miraayadihiisa, laakiin gaariga wuxuu ahaa Proof, waxayna soo qaadatay bir dheer ah, waxayna isku dayays inay ku disho asiga, laakiin Eedbol si fudud ayuu usha u soo qaatay asigoo dhankiis u soo jiidanayo. Taasna waxaa u raacsanayd Eedbolna markaas jirkiisa wuxuu ku muday dhiigga vambaarka. Eedbolna wuxuu bilaabay inuu gariiro maadaama uu isku bedelay vambaar, waxayna barfuum ku shubtay gaariga dhexdiisa, waxayna raacaysay dab si ay u disho Eedbol. Bastian isla markii wuxuu ogaaday in diyaaradda meel ka mid a uu dab qabsaday, wuxuuna ku shiday qaac. Afduubayaashii kalena waxay soo aadeen dhanka holaca si ay u hubiyaan wax meesha ka jiro. Waxayna arkeen naadiyo taasoo isku dayaysa inay ka baxsato qaybta xamuulka. Markay arkeenna sida u dhaqsiyaa badan waxay toogteen lugaheeda. Nasiib wanaag, naadi waxay maamushay inay kasoo baxsato ayaga eena xerta iradda. Gadaal ayay ka ogaadeen in Eedbol uu ku jiro gaariga dhexdiisa. Mid ka mid a ayaa arkay in Eedbol uu gariirayo, wuxuuna isku dayaa inuu caawiyo Eedbol, laakiin Eedbol asiga wuu qaniinay ilaa uu ka dhinto. Dhanka rakaabkana waxay eedeynayeen naadiyo, waxayna isku dayayeen inay dilaan. Nasiib wanaag, Elias iyo Fariid ayaa imaadeen, waxayna joojiyeen rakaabka. Naadiyana waxay dib u xasuusatay in Eedbol uu noqdo vampire, marka waxay xirtay dhammaan irdaha xamuulka si uusan dib u soo korin Eedbol. Inta kale rakaabka waxay ku caawinayeen naadiya inay xiraan dhammaan irdaha rakaabka. Isla markaasna Eedbol wuxuu isku dayay inuu soo koro qaybta kore ee diyaaradda, laakiin naadiya ayaa iridda celinaysay. Markii uu isku dayay Fariid inuu caawiyo naadiya, wuxuu ka qaniinay gacantiisa. Intaas kadib mid ka mid a rakaabka ayaa imaaday, wuxuuna bilaabay inuu toogto Eedbol. Kadib markay xirtay naadi iridda, waxay qabatay gacanta Fariid, waxayna isku dayay inay ka jarto si uusan cudurku ugu faafin gudihiisa asiga. Intaasna waxaa hagay naadiya, Elias iyo Fariid iyo ayagoo wadaan Bastian waxay soo galeen qolka duuliyaha. Bastian wuxuu u sheegay in diyaaradda shidaalkeeda uu sii yaraanayo mar walbo, taasina ma ka dhigi doonto inay aadaan New York. Ma haystaan doorasho kale, laakiin waa inay ku degaan garoonka u dhow ayaga. Daqiiqada yar kadibna, Bastian waxaa soo galay kool ugu imaanayo garoonka ciidamada ee Scotland taawarkooda. Bastian wuxuu u sheegay runta diyaaradda in la afduubtay, afduubayaashana in lagu xiray xarunta xamuulka. Mid ka mid a rakaabka, kaasoo hore ugu dhaawacmay dhanka caloosha, hadda waxaa daaweynaya doktor. Doktorkiina wuxuu u sheegay in kelidiis ee baqday, taasoo natiijada ka dhigi karto inuu u dhinto darteeda. Dhakhtarkiina wuxuu aaday qolka caafimaadka si uu uga soo qaaday adeegyo dheeraada oo uuna ugu joojiyay dhiigbax asigoo ku socdo.
dhaqtarkii markuu baxay ninkan wuxuu u gurgurtay dhanka xamuulka maxayna ninkan wuxuu ka baqayaa inuu dhinto wuxuun rabaa in asiga qaniina faanbeerka taasina waa waddada keliya oo ku waari kara asiga daqiiqadihii oo fur iridda wuxuu wejiga weji uga hor imaaday eedbool wuxuuna ka codsaday inuu ka qaniino qoorta si kasta ha ahaatee wuu ka diiday wuxuuna ku dhuftay gees wuuna ka tegay ficilkiisa aawgiisa taas waxay ka sahashay in dhammaan ee faanbaarka soo wada baxaan eena cunaa dhammaan rakaabka rakaabkiin waxay bilaabeen inay aad u naxaan eena soo garaacaan qolka duuliyaha ugu dambayntii dhammaan rakaabka waxay bilaabeen inay isku beddelaan faanbaar farid nadia iyo bastian waxay xaqiiqsan haddii ay maamulaan inay diyaaradda dhulku dejiyaan dhammaan faanbaarka waxay geli doonaan magaalka taasoo ka dhigaysa inay xaaladdan kasii adkaato meeshay joogto markii ay hoos u degtaan si kastaba ha ahaatee farid wuxuu soo jeediyey in diyaarad la qarxiyo kadib marka dhulka lagu dejiyo ayadoo la isticmaalayo bambooyinka hore loogu xiray diyaaradda shidaalkeeda si kasta ahaatee remuudka waxa lagu qarxilayo wuxuu ku jiraa qaybta xamuulka meesha keliya ee si badbaado leh loogu tegi karo xarunta xamuulka waxay tahay meesha dhuuban ee hawada kasoo baxdo eliasn wuxuu aaday xarunta xamuulka asigoo tooshka uv-ga ku aadinaya hooyadiisa maadaama u diiday inuu baxo asiga uv-dan wuxuu u isticmaalayay sida hubkoo kale markuu imaaday qaybta xamuulka wuxuu maamul inuu helo remuudka wax lagu qarxinayay laakiin islamarkii waxaa imaaday faanbiir badan waxayna ku sababay in tooshka uv-ga oo ka dhaca asiga wuxuuna galay gaariga hoostiisa naadiyana waxay ka daawanaysay tv-ga kadib markay aragtay waxay go'aansatay inay difaacdo wiilkeeda ka hor intaysan bixin naadiya brid ayay waxay ka codsatay ayadoo dhahayso wiilkayga ii kori haddii aan dhinta aniga intaasna waxaa xigay naadiyana waxay dhiigga ka dhuuqday bastion si ay u hesho awooddeeda xanaaqa leh kadib waxay kasoo baxday qolka duuliyaha waxayna u soo carartay dhanka xamuulka markay isku dayaysay inay badbaadiso wiilkeeda waxaa ka hor imaaday eedbool ugu dambayntii labadooda waxaa dhex maray dagaal aan qofna loo naxariisan maadaama naadiya aysan cabin dhiig badan ugu dambayntii waa laga adkaaday intuusan ka takhallusin naadiya wiilkeeda ayaa soo booday wuxuuna ku dhahay anaa inta joogi cun wiilkiina wuxuu la rabay eedbool inuu istaago iridda ugu dambayntiin wuxuu u taabtay badoonka eedboolna wuxuu ku dhacay qarax meesha ka dhacay taasoo ka dhigtay eedbool inay soo jiidato hawada laakiin wuxuu ku qabsaday gacanta shabaqa ka lalaada diyaaradda eedboolna dib ayuu usoo muuqday wuxuuna isku dayay inuu qabsado elias laakiin friid ayaa ka daawanayay kaamirada wuxuuna diyaaradda u leexiyey dhanka qoraxda kasoo baxayso taasoo inay jiitada ka dhigtay eedbool inay qoraxda aad u gubto oona ka dhaca diyaaradda sidaasna ayuu ku dhintay markuu elias ogaaday in hooyadiisa sii daciifayso gacantiisa ayuu dilaaciyey wuxuuna siiyey dhibco dhiig ah markay soo kacday hooyadiisa waxay iska diidaysay inuu usoo dhawaada asiga maadaama dhiiggeedu afka u geliyay asiga si ay u cunin asiga filimkan wuxuu dib ugu soo laabtay elias oona weli joogo qolka caafimaadka intaas kadibna wuxuu u sheegay in diyaaradda ay ka buuxaan faanbaaris badan wuxuuna u sheegay in fariid sida u dhaqsiyaha badan ay kasoo saaraan diyaaradda ma aysan jirin hal askari oo dhegaystaxta ma aysan jirinne hal askari oo rumaystay xataa korneelka waxa uu sheegaya wiilkan yarka waxaynu ku qasbanaadeen inay duraan daawo suuxinaysa habeenkii marka la gaaray korneelka wuxuu ku dhahay ciidankiisa hala soo qabta fariid halka ay ciidanka ay jebiyeen iridda diyaaradda ayagoo rabo inay badbaadiyaan rakaabka meesha ku jiro markay saas u galeen diyaaradda horab waxaa kasoo weerareen faynbaarka eliasna wuxuu soo kacay asoo loo sii wada dhanka isbitaalka waxa uuna kasoo booday ambalaasta wuxuuna bilaabay inuu raadiyo fariid ciidankiina waxay bilaabeen inay jeebadeeyaan fariid isla markiina fariid asoo la sii waday wuxuu arkay elias uu sii socda dhanka diyaaradda waxa uuna u qeylinayay elias laakiin asiga ma maqleynin faynbaarkana waxay bilaabeen inay kasoo wada boodaan diyaaradda intaysan kasoo fogaan faanbaarka diyaaradda elias bombalis wuxuu kala soo baxay rumudka waxaana qarxeen qaraxyadii ku xirnaa diyaaradda goobta shidaalka loogu shugayay taasoo ay dhalisay qarax aad u weyn markay intaan dhan dhaceen korneelku wuxuu xaqiiqsaday in wiilka uusan been sheegaynin wuxuuna sii daayay fariid taasoo u ogolaanaysa labadooda inay dib u midoobaan waad ku maasanta daawashada muuqaalkan fadlan like iyo subscribe ha imaamin si aan u soo badiyo muuqaaladan oo kale.